بسم الله الرحمن الرحيم مانتا ومالين أربعة بشمار سنو عفري لباتن لباكن لباتن يكو وحاي نكجرنا وانو مانتا لكنو تشوقنا شركي مداشا وضا تشيقا قران وكسو عطا تلسك عيدا كعيركا يا فيسيوني مقالة مقدشو شركة مداشا مداحدة وضا تشيقا قران كوهو قاميني مدحوينة مريد فدرالة صوماليا محمد عبد الله فرماتش وحو قالي مالين تي صدحات حصوب لاب مي سنين تلادو يا مانتو أربعة وانو سي صعونا يا شركو بالما سو صعودا شركة واي مانتا كصوة غيب قلين مدحوينات جمهورية فدرالك سوماليا محمد عبد الله فرماتشو رئيس الوزاري محمد حسين روبلي مدحوين يا شمام القبلة ديضا قل مدوك كوفر قلبيت هيرشا بيلي قبل كبنادر نمانتوت وحكوب فرمي وكسي سعودي تشوي آدي آدي وناكسن مدحدو وحاي كوة حدلين سي أنبقادستا أرمهي شالي سو بندقين قد دا فرصمدا أرمه دورشو ينكا وصو چي ديي شركي بايدابو إيو اسفهم كي كسو بحي آد با أرمه أغدو دين مدحد ماانتا وحانا أي كوبا لامين إن بريتنا حال كالاقا سي أنبقادو وحاش ماانتا إيوغونا چوغي قد ديغا أمنيغا غرانكا تلياشي بوليسكا لكن واربحين تودي وحايو دعادي بريتو ومانتا لما ديجيسن صوبتا وحلقا مشغولي هوليه كالا سياسة دا يوغو ايادو مهيد هوش امنيغو سيدا انو شالي شاكلي شركو سيدا عن دين شاكي ومالنتي ستحاد وانو سيس عندونا حلقا سانو كسيس عندونا وحا اوغو باقيان مدحدو شركو نا اوغو باقيان مداش ودا تشيغا غرانكو مدحدا كامقان دولت غوالاديا دا بوتلان يوتيوبلان inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wada tashiga qaranka ee ka socota xirada afisiyooni taliska afisiyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed si loo dardar geliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoominta doorashooyin qaran oo sinoo ku dhaca si nabadgelya oo hufan intaas waa shirkii madashiga wada tashiga qaranka iyo halkii uu maanta shirku marayay waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aan u dirayno wadamada caalamka danjirayaasha dawladaha caalamka ee jooga dalka waxa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan madax banaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa banaan ayay soomaaliyana u leedahay xuquuq madax banaan soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso twitterna uma qorto sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka bulshada caalamka waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhaxeeya isfaham iyo xiriir wanaagsan waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa wadamada wax badan la soo qabtay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mana ilowsanin abaalka ayaynu ku leeyihiin dawladahaas iyadoo abaalkaasi jiro haddana dawlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo aan mas'uul ka nahay fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobolnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin intaan waxaan rabaa fariinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xad gudubka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham istixgelin iyo ixtiraam sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto waa mahadsantiin waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshada Soomaaliyeed aanu sheegayaa shirkii madasha wada tashiga qaranku si fiican buu socdaa waanu sii soconayaa waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxal gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan.
aad iyo aad baa u mahadsantihiin wiino Brito saacadahan oo kale.